Taliska booliska maamulka Hirshabelle ayaa ciidamada ammaanka ee loo xilsaaray arrimaha doorashooyinka dalka faray in ay ka shaqeeyaan sugidda amniga doorashooyinka maamulka Hirshabelle, gaar ahaan doorashada lagu qabanayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulan ka dhacay gudaha xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaa dhammaan ciidamada booliska lagu faray in ay ka hortagaan wax walba oo caqalad ku ah ammaanka doorashada dalka. Magaalada Beledweyne, oo ay ka dhaceyso doorashada kuraasta ugu badan ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Hirshabelle, taliyaha booliska gobolka Hiiraan Kaashaale Sare Isaaq Cali Cabdulle ayaa sheegay in muran uu ka taagnaa magaalada, taasoo ahayd in doorashada ay ka dhaceyso Beledweyne iyada oona cidna laga tashan. 20 xubnood la tababaro oo arrimaha bulshada iyo muxuu ahaay booliska kamid yihiin, looguna talagalay goobaha xarumaha howlgallada ka jiraan doorashooyinka, sida muxuu ahay ka warqabtaan doorashooyinka goobaha dhacaya. Maadi jeer waxaa la yidhaha magaalada Beledweyne doorasho ma ka dhacaysa iyo ma ka dhacaysa iyo waa ka dhacaysa ayaa muxuu ahay meeshaan ka nimi taallo. Laakiin anigu waxaan leenahay way ka dhacaysaa saab ku aragnay 20 maalmood ee soconayd, 20 xubnooda ka qayb galayo, 7 soconaysaa, 10 la qaadanayana waa hubkii loogu talagalay goobaha doorashooyinka lagu qabanayo, lagu difaaci lahaa. Yacni waxbarashadaas waa hubka uu idiin sheegay, ma aha hub qoryo la qaadanayo. Hubkii loogu talagalay oo ah in muxuu ahay laga hayo tababar, fikir wanaagsan laga haysto goobaha lagu howlgalayo. Beledweyne iyo Jowhar ayaa ah laba meel oo loo asteeyey in ay ka dhacayaan doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan midda maamulka Hirshabelle, waxaana saraakiisha booliiska maamulka ay ciidamadu fareen inay adkeeyaan ammaanka magaalooyinkaasi. Maxamuud Aacad, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.